madasha soo gaaray haatan madaxweynaha Soomaaliya farmaajo waxaa sida yiri wariyihii daadihinaya xalfada caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Ruto mbali tuna jumuiya Afrika Mashariki David ni swali ambalo wakati wa Salva Kiir alifika farmaajo wa Somalia alifika ninka speaker ka ayaa qaban qaabiyaha aflada Hassan Sheikh Mahmoud oo ka tarmaamay Maxamed Abdullahi farmaajo gool Soomaaliya walaay waayab wajid caalam ku dhagowda maskaxda si ugu wareegsanays Hassan Sheikh Mahmoud oo inta taagan waxa la leeyahay farmaajo maay ama figa farmaajo ama figa alleema tawaka farmaajo yimid waxu kala haram male farmaajo afu warti iyo farmaajo al-fixjiyay madaxweynaha dalka Kenya saxaafada dalka Kenya iyo guud ahaan shacabka dalka Kenya ayaa aad iyo aad waxay u hadal hayaan magaca farmaajo xilli madaxweyne Hassan Sheikh Mahmoud uu meesha fadhiyay waxaana arintan madax xanuun ay ku riday Hassan Sheikh Mahmoud waxa la leeyahay hadda waxa soo galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saxaafadii ayaa iska ilowday magaci Hassan Sheikh Mahmoud arintan oo hadal lahayn culuska abuurtay guud ahaan warbaahinta dalka Kenya aadna loogu maadeysanayo muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa shacabka Kenyaatiga oo wili maskaxdooda uu ka bixi la'yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dawladdooda dagaal xoogan la galay saxaafadii oo afkooda uu soo qaban la'yahay Hassan Sheikh Mahmoud caddeymo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay shacabka tube nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe dheeg ambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin horaan dadna la joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga like dheeg muuqaalka gruubyada WhatsApp iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan ka rajaynayaa shalay waxaa la dhaariyay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaa ka soo qayb galay dhaarintiisa ugu yaraan 20 madaxweyne oo Afrikaan ah iyo mas'uuliyiin kale oo matalaya dalalka Afrika kuwada ugu awooda badan waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa mas'uuliyiin badan oo beesha caalamka ka socday kuwaasi oo dhammaantoodba markhaati ka noqonayay madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya dhaarintiisa William Ruto arinta la yaabka iyo mucjisada noqotay waxay ahayd in warbaahinta dalka Kenya ay weli madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waana wariyashii madaxweynihii dalka Kenya ee la dhaarinayay iyo shacabkiiba ay leeyihiin gool gool Farmaajo gool gool Farmaajo haddaba dad badan oo dadka dawladda taageersan ka mid ayaa arintan ka xumaaday isla markaana baraha bulshada ku bilaabay in ay ku caayaan nabad iyo nolol iyagoo sheegay in nabad iyo nolol maskaxda dib ay ka rabaan isla markaana wax been abuura ay soo bandhigeen laakiin xaqiiqda jirta ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in markaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maskaxda uu ka degay madaxda iyo shacabka iyo warbaahinta dalka Kenya wariyaha oo dhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajaha Soomaaliya ayaa soo galay meesha ayaa la arkay iyadoona meesha uu soo galay Hassan Sheikh Mahmoud waana arintan Hassan Sheikh Mahmoud ay ku noqotay wajiga bax iyo lama filaan xilli markii dambe laga raali geliyay Hassan Sheikh Mahmoud oo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu yiri Hassan Sheikh Mahmoud oo jiiraan aan nahay oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa meesha jooga taasi ayaa loogu laab qaboojiyay Hassan Sheikh Mahmoud hase ahaatee waa ay ku xumeyd xaaladda dad badan markii la yiri Farmaajo waa ay istaageen iyaga oo magaca Farmaajo oo keliya maqlay isla markaana qaarkood waxaaba ay dhegta ka maqleen Farmaajo ayaa xiriirka u jiray Kenya Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa isfeeri gaaray Farmaajo ayaa safaaradii Muqdisho ka soo ceeriyay safiirkii Kenya iyo safaaradihii waa la kala rartay Farmaajo ayaa joojiyay qaadkii Farmaajo ayaa joojiyay wax wada xiriir ah oo ka dhex mara xilligan Soomaaliya iyo Kenya laakiin markii Hassan Sheikh Mahmoud meesha ay ka maqleen waa la isfiiriyay oo waxaa la yiri Hassan Sheikh Mahmoud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kuma arintan waxay noqotay la yaab warbaahinta dalka Kenyana aad bay u hadal haysaa iyadoo ay wax badan iska weydiinayaan dadka maxay tahay sababta wili Farmaajo loo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyadoo Farmaajo 4 bilood kor uu ka degay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaba caddeynta waa tana ee bal adigu si toosa indhahaaga ugu daawo adiga ayaa yaabi doona madasha soo gaaray haatan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaa sida yiri wariyihii daadihinaya xalfada caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Ruto mbali tuna jumuiya Afrika Mashariki David ni swali ambalo
wakati huo Salva Kiir alifika, Farmaajo wa Somalia alifika, wengi walifika. Farmaajo wa Somalia alifika, wengi walifika. ويرضى السلام عليكم كنا نجد وعم في سنة إمارة على مسارك ويليام روتو ننك سبيكر كا يا قوان قابيا حفلقة أصلا الشيخ محمود وكنت المعامل محمد عبد الله فرماجو قول سوماليا والله وياب مجد العالم نقود مسكحة سيئو وليك سنس أصلا الشيخ محمود وانت تاغن وحال اللي هاي فرماجو واي اما فيغا فرماجو اما فيغا اللي ما تواكا فرماجو يمت واحو كلا هرم مالي فرماجو افو مارك اي فرماجو الفحجي كينيا مسكحدة اذا شعب كينيا ايا مسكحدة واحكو قوحايو معنا عبدالله فرماجو معنا قبل قوتنا واحا حدين ايسا انو اللي دركو اغفعنا ابينا يا عوان تيدا نشوسا واحاسو مارتو وجيجي سفيرت لغو بديها ورقدر اتاي قلقو حانا تاي سوفيرتيو geed ay ku xirteen video ay ku duubteeno meelba u dhaqaaqi karin aad madaxweyne noogu dhigtay hadaba marka aad fiiriso maxamed abdullahi farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii kaliya ee soo maray jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee kabaha la gashay cadawga umada soomaaliyeed kenya waxa ay isku qabteen axmed madoobe aniga ayaa madaxweynihiisa ah ee fadlan faraha ka qaada axmed madoobe hubaasiinina axmed madoobe ha ku haynina meesha أحمد مذوبي ولا بدل يا أحمد مذوبي دور الشغل ده هدي وقبت دولة فدرال كأيال حساب تميسة لكن أهورو يروت هو إن أي برنامج كاميرا وأنا أي ديدين أو فرجلين أي كودين سيدو كلانا دقيمة كدعي قيبة كمي ضدل كجارهان قبل كجدو أيو فرماجو أدو جحن وصدي أد نوجا حمادي إسلامر كان عارن تعسيو حيسي مرجسين دقال كي ودحي فرماجو يهور كينياتا هذا waxa muuqanaysa iyadoo dhibaatadaas oo dhan dadka Kenyaanku ay farmaajo ka tirsanayeen in haddana farmaajo magaciisa ay afka ku hayaan markii la arkay madaxweynaha Soomaaliya farmaajo ayaa soo galay dad leh waxa ay la noqotay la yaab dadkii halkaas ku sugnaa oo xitaa beeshii caalamka ayaa indhaha taagay oo dhahay war farmaajo meesha ma joogo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha jooga maxaa ka qaldan dadkan farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud miyay isku qaldayaan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya sidoo kale marka aad fiiriso ogaamiyasha Afrika waxay aad u yaqaanaan farmaajo dadka qaar ayaa weli aaminsan in farmaajo madaxweyne uu yahay iyaga oo markaasi aaminsan in wada shaqeyn fiican ay la lahaayeen laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadii kadib isbarasho ay tahay maadaama 4 sano hore oo uu soo dalka soo maamulay Xasan Sheekh Maxamuud si fiican wada shaqeyn aysan uga helin dhinacooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabiib malaayiin qof magaciisa Ilaahay kor u geeyay qof hoos u dhigay kara inaysan jirin ayaa loo ogaaday sidoo kalena waa nin qabiilada ka fog oo qabiilkiisa oo kaliya hadii ay isku koobi lahaayeen maanta qof kasto Soomaaliya Afrikaan iyo Adam Arabba maanta ma dhihi lahayn farmaajo meel kasto madaxweynihii Soomaaliya uu tago ama madaxweyne kale uu kula kulmo oo farmaajo miyaa tahay inta lagu dhihi lahaa waxaa hadda muuqanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa loogu baaqay in sidii farmaajo ay u dhaqmaan oo farmaajo qabiilkiisa ma soo dhaweysan jirin farmaajo qabiilkiisa dadka kama difaaci jirin ee Soomaaliweyn oo dhan ayaa difaaci jirtay iyaguna waxaa loogu baaqay in sidaas oo kale ay sameeyaan isla markaana dawladda ay dadka jecleysiiyaan oo qabiilada ay iska daayaan waa sida ay aaminsan yihiin taageerayaashii hore ee nabad iyo nolol oo ayagu arintan si weyn baraha bulshada ugu hadalaya adigu sideed u aragtaa in wili farmaajo in madaxweyne uu ka yahay dalka Soomaaliya dadka qaar ay aaminsan yihiin shacabka Kenya iyo saxaafadii iyo madaxweynihiiba afka arintaasi ay ku hayaan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa hadii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe le gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin maadsanidin